بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعند اوديال كوسو دواده وركه تلفزيون كي اس بي سي ودين كاي ماني استوديوس مغالده غرو قودبده وركه ايغنا داوديال وحا قيب كا رئيس الوزراء الصومالي وكر ميري اسمها حرونت حكومه يا حفيز رئيس الوزراء او هير غبغبا امريا مدحينها الصومالي لانه كان له خلاف كي مرن كلا دخيه حزبيه معارضك madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu soo dhaweeyay magaalada Boorme guddi loo xil saaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda dalka oo iska dhex doortay gudoon cusub qodobadaasi kuwa kale ayaa daawadayaal wararka qaybka waxaase ka soo horreeya qadar yar xayeysiisa isku soo noqod wanaagsan daawadayaal haatanna warkii رئيس الوزراء حكومة الصومالية محمد حسين روبلي يا كورميرا اسمها حرونتو حكومة يا حفيز رئيس الوزراء الصومالية وميل جب جب أمريسا صدور بحنتنا نوقف فاني عبد الله رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية محمد حسين روبلي يا كورميرا اسمها حرونتو حكومة يا حفيز رئيس الوزراء وهر جب جب أمريو حرونت العصبة أو لقدي سي هلكي هري لو أورنجري حرونت حزبيا إدك ماذا ورت نبضة ayaa ka kooban xafiisyada xukuumadda xafiiska iyo hoyga ra'iisul wasaaraha hoyga martida iyo qaybo kale ra'iisul wasaaraha oo warbixin ka dhageystay injineerkii dhisayay xaruntan ayaa kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afeero dhismaha si xukuumadda ugu soo guurto marka uu kormeerka soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiirka xogeynka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya isagoona ka warbixiyay kormeerka ra'iisul wasaaraha bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxa uu kormeer ku tagay xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee jamhuuriyadda soomaaliya ay ku shaqayn doonto halkaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ku shaqayn doonta haddii ilaahay uu yiraahdo mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ku dhow ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha deegaanka ra'iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda masaajidka weyn oo halkan laga dhisay runtii waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado halkan oo ku taala bartamaha magaalada muqdisho oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana ay noqoto meel xukuumadda soomaalida ay ku shaqayso taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeega dadweynaha intaba cabdullaahi maxamed sheekhdow warbaahinta s b c muqdisho madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay muranka iyo isqabqabsiga ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda taasoo toddobaadyadan ka taagneed soomaaliland sida warbixintan inoogu faahfaahinaya warsamo lacdheere madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi oo weli ku sugan magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaag ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee isku maandhaafsan yihiin tasoo horeynaysa doorashooyinka sanadkan laga filayo inay soomaaliland ka qabsoomaan wuxuuna shacabka u sheegay in arrimahaasi lagu heshiinayo islamarkaana ay si nabadgelyaha ku soo dhammaanayaan xisbiyada mucaaradku aad iyo aad bay nooga cabanaya kulmiya haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan ahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinaya intana qabateen u garanaynahay iyo intana la saarayana allaahu yaclam waxaana la saarayo xaq bay u leeyihin soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila ninka mucaaradkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo wallaahi wixii baa dooradaa walaqdiya madaxweynaha isku qaatay hadduu idhaahdo waxaa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaan dhageysanno waxay xaq unoogu leeyihiin inaanu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday waxay xaq noogu leeyihiin inaanu aada iyo aad ula qarcinno ortoshoo sawirsanna intaa wuu ogolahay waananu furina hase yeeshee markaan halkaa maraya toob duhun baa dila maahmaa kalaa timaado oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata may wax kale aanu arkarin intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan annaguna waxaan laga tabanaya waabaanu ogolahay iminkaanadi leeyahay waa ogolahay horena waa ogolayna gogol baanu ogolahay fadhigaanu ogolahay
wada hadalkaan oo gool lahay wixii aan sharciyadiin dan madaxweynaha ah ee sharciyada hor taagan oo dhan baan arkay inaga iyo cilka soo dimuqraadiyada xisbalana waa u joogta hawsha iyo buuqaas Mareykanka la yiraahdo waa ku ugu horreeya inuu wada eegnaa waa Mareykan baa yiri oo waa dhawaytay doorasho ku jireen waa adiga arkaysay soo wareeran gurigoodii 500 sano jiray oo ku jirtay marka xumada hadalka iyo doorashada way tabadaa tiina waa nuxu kamayn kesta kale wuxuu iska difaacay eeda loo soo jeediyo oo uu sheegay in lagu hanto baqaylnimo iyo kaligii talisnimo wuxuuna madaxweyne Biixi arrimahaasi kaga jawaabay labaal baan lagu eedeeyaa faraxanti ma mo mid tahay oo jirta korra halka uu baqayl oo hadal ciyaadu waxa baxayn bay hadalaan waxaan oo yar bay xamaynaya sanqad ka ogaan labada dhexdooda waxa dadayna laba qolo muuqaad ku waxay wadaan kursi uu sii leeyahay oo uu korsanayaa oo uu siyaasadeeyo horta awooda ma leh in kursada uu shaqo galbooyaa ta kale ma doonayo naana sidaa waa loo kordhiyo wasiilada markii hore har aad baan tartanaynaa iyo qodada mucaaradka imkan ku soo bixi doona har aad baan tartamaya wadadii doorashada iska loo gaayay waa la marxalad sharciyada waajibi markii hore waa in xisbi soo baxaa 12 sano waa asal oo dadkii 12 sano xidhay soo galaan sharciyadeena waa dhahay hadii xisbiga ma yar tii kale uu taagan tahay dhaatay ma jirto qayada iyo buuqayada si daahiris tii hore tii taleed baa la sheegay tii tiif way dal qasray mar walba doorashada jiitamo oo waxtiyaar uu saaxdaan dul fakar geeyay xaqay ka yimid iyo dooda toora qolata waa yar gar waruna oo ma aqoon dhicida iyo deenir ka ragaan ruuxa Soomaali aanu saad qoro soo dhaca madax laga galaa adoo soo kacay oo soo toosayo waan in badan oo joogay ay saakeedo miga soo dhacay rad ku soo dooyo adoo ka carriyan ku arkay dalaseeyde ilaa inta hadda way ku naxsatay marka uu ku sii leeyahay taas aan ka waa dictator horta qoraya dawladda ay taqaanay wax bato waxay u raahdaan dawladda ma si in kala wasiirso baa madaxweynaha baa hawa kan meelahaas ka walwalaysa baqafay mar aanu hal raacayaa arkaa mar aanu meelaha halka selectu ay arkaa marka waxa lagu cuntaa baraha meesha ku xisaab ka qabo dictatoriyad dictatoriyad wixii arag ka dagaalantay wixii aan Soomaaliya ragii ka dagaalamaan oo ay dabka galiyay ee ila maanta ilaatay jiitab saraga bilaabaan oo ahayn ila wixii arag diyaar ku sameeyaa xashaa ilaahay ma tuulo ariga ka tooro waa xisbiyada ka surtoobin waraa walaalaha ila maanta la hadlaynaa ka surtoobin war waxa aad u qeyb ka tahay in kala doon tigmis soo sagal ma qolana ma xirnaa oo sheegay ku xisbiyada oo sheegaya taasina waa waxa qabaa in aan meesha qabay warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC siyaasi abshiraadan ayaa ka tacsiyeeday Allah u naxariistay geeridii ku timid marxum Axmed Daahir sidoo warbixintan ugu faafaynay wariyeena Cabdullaahi Sheekhtoon hoggaamiyaha xisbiga isbahaysiga mustaqbalka mudane Abshir Aadan Feero ayaa tacsiyeeyay raayale u diray qoyskii qaraabadii dhamaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibtu ka baxay Allah u naxariistay marxum Axmed Daahir oo geeriyooday 13 bishan Juun ee aanu ku guda jirno marxuun Axmed Daahir ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay dalka UK halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay Abshir Aadan Feero ayaa tilmaamay marxuunka inuu ahaa mas'uul dalka iyo dadkaba u shaqeynayay intii uu noolaa Axmed Daahir Abuukar ayaa ahaa agaasimiyaha hay'adda qaxootiga qaranka dalka wax badan uga soo shaqeeyay ugu dambeyntii Abshir Feero ayaa Alla uga baryay in marxuunka jannadii Firdowsa Eebba uu ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Cabdullaahi Maxamed Sheekhtoon SBC Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Ciiri Gaabo kulan kula qaatay hoggaanka dhaqanka ee gobolka Sanaag sidoo warbixintan ugu faafaynay warsamada la dheere
مدحوينها سومالان موسبيح عبدي وفدي جو هجامين ايه سفر كشاقو كتشوغ مغالا دا عيركابي حرونتا قبل كسناك ايا الله كل مي سالادين تا عقاش ايه وحكاراتك قبل كسناك كلان كاسو كاقبسومي حرونتا مدحتو يدا قبل كسناك مغالا دا عيركابو ووفدي قد ديجين يهي وحو مدحوينه كحق وريستي وحكاراتك قبل كا كواسو سيقو التدير وغو الرمي هورو مارك قبل كا ميلها سيدا قار كاقو باهان ان حكومت وحكا قبطو وحانا هالكا سيكاها دي قار كميدا مدحلق ميتك قبل كسناك ما يرك degmada Ciirgabo iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed inta dhiman madaxweyne wadada tabca iyo wadada looga baxa een baran iyo maxay haytoy iyo Ciirgabo garoonkaas oo laga dhigo runweygi laami laga dhigo iyo maxay inta xaal xaalka aba ka dhiman een reer Ciirgabo inaga waxa la inaga raba ummadu wax qabad baa lagu tartamaya cidii wax ino qabta ee gobolka horumarisa inaynu la shaqeyno si dee horumarkeenu gobolka u wanaagsanaado caadifada qabyaalada iyo reer reernimada gaarka ah waxa ma tarayso in adduunyada horumar baa lagu tartamaa ee xisbiyadu horumar bay ku tartamaan inagu gobol ahaan dee waxa la yidhi qof aan aadamaha u mahadnaqin ilaahay uma mahadnaqo cidii wax ino qabatay inaan u mahadnaqanaa laynaga rabaa xukuumadda kulmiye horta reer gobol sanaago waxaan u maleynayaa meesha la yiraahdo Ciirgabo rag badan oo iga waaweynina waa fadhiyaan 30 sano oo Soomaaliland jirtay inta xukuumadda kulmiye uu qabatay inta ay xukuumadda haysayna la garanayo inta kale oo ka badan uma wax uma qabsoomin baan filayaa wadada Ciirgabo iyo Burco isku xidha waynu wada ogsoonahay dawladdii ka xog waaweynaa cid kastaaba ha wateene waa ka baqayo wax la yiri wadadan kharashka ku baxaya lama soo koobi karo lamana samayn karo dawladda Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysay xukuumadda kulmiye ay noo samaysay waana ku guuleysatay dayici aynu galbeed ku aadi jirayna saacad yar baynu sii soconaa kulli meesha la yiraahdo xiish oo kale iyana insha Allah sidii uu Xasan Gudane ka hadlay madaxweyne horena aad ugu ballan qaaday waa laga sugayaa gobolkan Sanaag in badan buu gobolada ka dibdhacay waana gobolka ballaaran waana laga sugayaa wixii wax qabada haday degmooyinkan tahay waana soo koobayaa insha Allah waxaan kaga tagayaa salaan iyo kala gacal soo dhawow in sad dursiyo la siiyo harti iyo daarood diyaar bay naga tahay waa kugu taageeraynaa waa isla kaa garab taageynaa wixii aad qabatayna Ilaahay ka jisiyo madaxweyne anagoo aad iyo aad u mahadnaqaynaa waa taabteen qolyihii dambe waaweynaa waxay ka yarbaydheen qodadii ay jeexeen qolyihii hore oo waxay yidhaahdeen wadooyin baa inaga dhimane wadooyin kale inoo dhammaystiro waa wadada airborka oo kale iyo airborka waa wadadan aynu joognay madaxtooyada oo ilaa halka kan iyaduna oo gaaban waa wadada may iyo Ciirgabo waa wadada hadafsimo ilaa Ciirgabo inta ka dhiman yaa madaxweyne inaad noo dhammaystirto ayaanu codsanaynaa waxaan u baahanahay nabadgelyo qodob uu maan ku soo ururinayaa si yaro kooban odaydaadaya ay ka hadleen iyo odayadii kale dalka haba yaraatee wax la yiraahdo nabadgelyo daraa ka jirta ma jirto buuqa iyo siyaasaduna waa iska walaalo weligeedba buuq uu ka jira nidaamka doorashadana iminka majarihiisi iyo wixiisi wuu socdaa laba shay baa u shardiya labada shay u shardiya waxa weeye waa komishanka ururada xulaya salaaba saddexdeeda xisbi waan isla ogolaanay baarlamaanka saddexdeeda xisbi ka tirsanina wuu ogolaada haddii annaka nolo tuhmayo inaanu kaligay eryanayno oo aana iyaga baarlamaankoodu ogolaanaynin kaayaga tiradiisu ma gaadhay inay ogolaadaan kunaanadkii munaasibadani waxa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi intaynu qabanay qabyadeena ka badan muran ma leh dalka oo dhan durfaha jira awgood marka hawl badan baa inoo taalo oo inuu wada jir ku qaban karo safarka intan leeg eenu Ciirgabo ku nimid wuxuu u yimid kolka koobaad gobolka aynu isla wada ognahay baaxadiisa dadkiisa nimcadiisa iyo durufiisa kan kor hal
وحسكوك أحد وحويبيد هول قرن أو سومالي لانور دان ساميسا جيسك أفريكانا سامي دونتا عالم كانا ساميسا أو محايتاي هاوشي العربابي وحويري صدح بغوريا كونتون أيو حدكي سومالي لانا قووشنا إرقاو صدح بغوريا كونتون أو صابر واه إيا إنكا بدنو ساكوان فروعة oo Soomaaliland wari inta la isuu yimid tabashada laga wada bogsan oo maana wa jaan qaadin waftigaana wuxuu socdaa Soomaaliland wuxuu isugu harsanay tabashada in si dhab ah looga wada hadlo qaranka oo dhan iyo dadka beesha beelaha inta daga oo turxaanta la saaro oo naga isbaan saaro Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Maxamed Umar ayaa gaaray magaalada Boorame halkaas oo soo dhaweyn loogu sameeyay sidoo warbixintan aan ugu faahfaahinay wariyahaana warsame la dheer waa deegaanka Garoyo Cawl ee koonfurta Boorame waxaa lagu soo dhaweeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Aqtar waa socdaal aan wax badan lagu ogeyn ujeedooyinkiisa balse dadka qaar waxay sheegayaan inuu la xiriiro martiqaad iyo booqasho uu ku soo gaaray Boorame hadaba qaar kamida mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay soo dhaweyntan ayaan iyaga qaar kamida dareenkoogan wax ka weydiinay alxamdulillaah maanta soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha fara badan leh ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida aad iyo aad baan u faraxsanahay kowna waan ka nahay cid soo dhaweynaysa committee ayaa kowka iyo bulshadii raawada loo isku duuban iyo jaamacadii waa soo dhaweyn qiimo badan iyo sharaf badan iyo karaam badan leh waa mid magaraysa taariikhda lagu xusuusto insha Allah diin ka dhigo waa markii ugu horeysay madaxweynaha dawladda deegaanka ay weeyeen oo yimaadeen marka farxad gaara iyo qiimo gaara ayay noolaadeen imaanta kan madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa safarkiisa ku weheliya saraakiil ka tirsan maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada iyo guddahan oo ka tirsan maamulka deegaanka Harowa ee xuduudda la leh gobolka Awdal maanta shacabiga gobolka Awdal waxay soo dhaweynayaan madaxweynaha kililka deegaanka Soomaalida Sayid Mustafa waxaan leenahay soo dhawow waa si fiican baa lagu soo dhaweynayaa dadku way ku faraxsan yihiin aad baan ku soo dhaweynaynaa inaad gobolka timaado maxaa yeelay dadku waa dad Soomaali ah xuduudun baa kala xidhay aad baan ku soo dhaweynaynaa dadka oo dhan ka sii taagan yihiin waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow Axmed Diriciil Tire warbaahinta SBC magaalada Boorame guddi ayaa loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda dalka guddigaas ayaa iska sii dhex doortay gudoon cusub sida warbixintan inagu faahfaahinayo Cabdullaahi Shiqto guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2022 ayaa maanta yeeshay fadhigooda koowaad waxayna halkaas ku doorteen gudoomiye iyo ku xigeen kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guddiga kumeelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee 2022 waxaana ka warbixiyay jadwalka shaqo iyo wixii uu qabsomay fadhigoodi maanta waxa maanta halkan ku qabsomay kulankii ugu horeeyay ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta aqalka sare maanta waxay isku yimidday xubnahoogii waxaanay markii hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen iyo xogayaha kadibna waxaa la falanqeeyay shaqada jadwalka shaqo u yaala iyo muddada gaaban ee la siiyay marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaa jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qaybta xilliga ay shaqeynayaan gelin hore iyo gelin dambe taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay wareysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo heedaha khusayso taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaa koobay ugu dambeyna markaasi next week usbuuca soo socda
in muxuu ahaay la soo gabagabeeyo muxuu ahaay dib u eegista ama muxuu ahaay falanqaynta miisaaniyadda oo runtii dalku aad ugu baahan yahay iyadoo ay miisaaniyadani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed waxay ahayd in la saxiyo bishii December ee sanadkii la soo dhaafay 2022 laakiin muxuu ahaay dalku doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay aad u soo daahday lixdii bilood ee markaa bishan hadda muxuu ahaay socota ay ku lix tahayna waxay markaasi xukuumadda ku shaqeynaysay inay miisaaniyadii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax marka hadda la soo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo haddii ay jiraan muxuu ahaay wax muxuu ahaay wax ka bedel iyo haddii ay moogtay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaay baarlamaan weynaha labada aqal kaasoo go-aanka madambeys ka gaari doono kuna ansixin doono insha allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka taasaa markaasi muxuu ahaay usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga cabdullaahi maxamed sheekh dowr baahinta s b c muqdisho madaxweynaha somalilan ayaa kormeeray xafiisyada dawliga ee ku yaala magaalada ciiri gaabo warsame laacdheere ayaa faahfaahinaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi ayaa safar maalintii saddexaad ku jooga magaalada ceergaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo xukuumadda ka hirgelisay gudaha magaalada ceergaabo madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin xeer ilaalinta gobolka sanaag maxkamadda gobolka oo dhismayaal cusub lagu soo kordhiyey dibahabeyn lagu sameeyey dhismaha xarun ballaadhan oo loo beneeyey ciidanka birmadka iyo laba saldhig oo cusub oo loogu tala galay ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha magaalada ceergaabo ee xarunta gobolka sanaag markii kormeerkanu soo dhammaaday madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta jaamacadda sanaag university ee magaalada ceergaabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo gobolka guud ahaan intii aanu joognay waftigan ballaadhan soo dhoweyn iyo wixii howlee loo baahday iyo gobolkii oo dhammi inuu heegan u yahay waftiga iyo la shaqayntiisa aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa maanta mashaariicda aanu soo furay ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda oo inta badan wasaaraduhu iskooda u dhisteenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay-adihii dowladda ee gobolku ee wasaaraduhu maanta gobolka sanaag iyo somalilandba mashaaricda ay fulinayso iyo howlaha ay bilaabaysaa waa bilow jaamacadaheennu waa bilow magaalooyinkeennu waa bilow waxaanu doonaynaa inay noqoto somalilan dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaarsiiyo qofka bini aadmiga hadbahankiisa intuu gaadhsiiyo iyo dal waliba ayuunbu gaadha haddaynu nahay dadka maanta jooga maamulka haya weliba qoladiina da-da yar haddaydaan meel fog eegin oo aydaan dadka dalku dhibaatooyin ku jiro ka gudbinin oydaan u adkaysan dee halkaas baanu fadhiyana dee waana u dhigmi kartaa haddaynu ku doonayno sanaag imise aqooyahan bay leedahay sanaag imise taajir bay leedahay sanaag imise nin oo wax qaban karo wax dhis karay leedahay sanaag imisa nin oo ilaahay caqlis iyo xikmaday ileeda hadday intaasi mustaqbalka caruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiisa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato dowladda iyo somalilan oo dhammana wayd ku caawinaysaa wayd garab qabanaysaa intaa keentaan in lagna waa la keenaya sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macalimiin tara leh oo culunta oo duuhuudu sala bixiyo ree sanaag way samayn karaa weliba gobolada kalena way caawin karaan qaarkood waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiina ree sanaag meel ay joogaanba dowladda dhexe iyo gobolada kale weliba way caawinayaan diyaar baanu gobol waliba waa caynkaasi ku tashada gobol waliba waa inuu saa bilaa jaamacadda camuud waa u warisa jaamacada laakiin ninka hogaamiyey odayaashii asaasiyi waxay ku bilaabeen inay dhahdaan camuud booramaa dhisanaysa booramaa isku kaasho dabeetana intay ahayeen isu geegeeyeen dabeetana bilowgood iyo fikradda waxay gaarsiisay
inay boqolkiiba staten Soomaaliland jaamacadda Axmuud isto ilaa sanadka wax ku darsay markii la bilaabay. Marka haddii la yiraahdo codkiina waa tixgelinaynaa mudaadkood waa siinana intii suurtagala, laakiin jaamacadda aanu gurmano. Gobolka meyarkii iyo guddoomiye gobolku waa reer sanaag ka ariga raaca iyo ka taajirka ah iyo ka aqoonyahanka iyo ka jooga meel kastoo dibadda waynu howlgalana. Waxaa la jaamacaddan waa mustaqbalkii halkaas u dhaasay hala dhiso. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta S B C. daawadayaal warka telefishinka S B C waa naga intaa warkan warka xiga intaan ku kulmin nabadiin.